kadib markii golaha wakiilada somalilan ay maanta yeesheen fadhi albaabada a u xidhan yahay oo dibadda looga saaray dhammaanba shaqaalaha golaha iyo warbaahintaba waxaa labaatan ka mid ah mudanayaashu soo bandhigeen mooshin ku wajahan eer afar iyo toban iyo qodobo dheeraad ah halkaas oo isla markiiba cod loo qaaday mooshinkaasi

mooshinada loo hor keeno golaha wakiilau inta badan dei ay ka gudbaan golahaasi kuwaasi oo ansixintooda ay keli ku yihiin mudanayaasha aqalka golaha wakiiladu wuxuu u gudbaa golaha guurtada somaalilan كدبنا هدي أي جورتي دو فصحدو وهاي دو دوب دو كان صحيح عن وقصي قد بقى فلنتها أما مدحوينها أي لوج بنيا تاسوا يو تهاي هدي مدحوينه وقال إنك كده جو يهدي وقصي عليا قلها وكلا هدي مركها أي تاس عضو عليو أي أي دو دو إن عضو القصي عليا قلها وكلا ده وحى مرة بعد وقعد قاضع قلها برلمان كسمالي لأنه ككوب المدن ياش الله بدع قال أي جورتي ده يا وهدي أي كمل مريان عن أبهنين مركلا إن مدحوينها لورجيو سكستبا

aan ku horreeyaa asxaabta mucaaridka somalilan ayaa si diiran u soo dhoweeyay tallaabadan ay qaadeen mudanayaashii ku sugnaa golahu xisbiyada wadani iyo ucid oo u muuqday qaar mudanayaasha goluhu warankii ku taagnaa ay ka gooyeen ayaa si iskumid ah uga hadlay gudoomiyeyaasha xisbiyada ucid iyo wadani ayaa si iskumid ah usoo dhaweeyeygoo ku baahiya baraha bulshada dhinaca kaleilaa hadda waxa aan ka hadlin xisbiga muxaafidauururada siyaasada qaar ka mid ah ayaa dhankooda kasoo horjeedsaayilka laga yimaado xildhibaanada ka tirsan xisbiga muxaafidka ee kulmiye oo xeerkan maanta la-ansixiyey ku tilmaamay mid aan sharcigawaafaqa

codkaasiina dee sidu xerhoosaadku tilmaamayo dee inuu maruunbaa waajibah markaa maanta golahuu saaka waa furmay jawi qurux badan buu ku furmay xaalado gaar ahoo golaha ayaa laga wada hadlay goor dambe ayuu hadana mar labaad xaalada guud la guda galay goor duhuradia ayaa mooshinadaasi golaha yimaadeen gebagabadiina sifa aan dee sharciyada waafaqsanaynbay ayey ku meel mareen sinada iyo arimahay ka go-aan gaarhan golaha wakiiladuna laba mid bay noqotaa inuu yahay xeer tiracyiman markaasi u baahan ama mooshin tiracayiman u baahan maalan tuutedh u baahan iyo mid haldheeri u baahan haduu haldheeri u baahan yahay waxa shardiga marka la codaynayo labiyo afartan xildhibaan ina golaha fadhiyaan hadii uu tiro ka badan u baahan yahayna intaanla codayn gudoomiyuhu waa ynu hubiyo inay tiradii uu baahnaa ay fadhiyaan xeerkani cod haldheriyabuuu baahnaa laby aartan xilhibaan bay ahayd inuu markaas a aya iigacodaynta go-aan kastoo golaha ka soo baxa oo fadhiga golaha kasoo baxa o golahu u codeeyo markaa codaynta hadayna labayo afartan xildhibaan fadhiyin go-aankaas sharci noqon maayo hadayse fadhiyan sharci buu noqonaya markaas sida xehosaadka qodobkaaa d utimaamyo o aat eoguwaa awaaadwtimaamramka golaha waxa ku naaabara abaadwaywaajiiudoomiiaqiijiyo untanka golaha

xuquuq umadeed ba ku tacaluqda xuquuqbuu tirtiraa wx kastoo go-aan kastoo goluhuu codeeya ama xuquuqbuu waajibiya ama xuquuq buu tirtiraa marka xuquuq مwaadinin إن لا ترتروا أما حقوق الواجبية حقوق بهان تايكوني وكلا دي شعبكم مركض وردن دي إني ويران كلاب ريشوغا صدح يا صدح المدانة قرشة الله حليل عرنتان دور شادا اسكو سيد كان يمد احتوية دي ورد سياسة دا كستبع ويا عرنتو تاي هدنا حد الحين تا شعبك كسوكو وحا ولي لغل ولي وحا لودك تاقا يا جواب تا حكومة دا كبحيسة تلابادن اي قولا حد حديثة كميال مرصدين حسبية دا ku soo dhawaada shirkada bordry mils waa warshada daqiida iyo calafka xoolaha dhammaantn waynu dareenay korukaca ku yimida qiima cuntada iyo maisada nomaalmeedkmaadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray duruufaha aduunka ka jiraana waa mid aynu ka faaidaysan karno buuxina karno doorkii wadamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeena aaada inay shirkadu balaadinayso wax soosaarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub shirkadda bordhery mils waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dub loo furay saamigaa soo socon doona muddo saddex bilooda bilaabmayana bisha toddobaadshirkadda bordhery miils waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaadiyo suuqa iyo waxsoo saarka shirkadda iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka gaar ahaan sarreenka haddaad marwin xiisaynaysay inaad shirkadda bodherimiil soo maalgashatid maanta ka faa'iidayso waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh oo suuq leh oo taya loo bogay iyo maamul hufan